yo harke da harke da kutete ki dal isyo tamashe donayo ki dal isyo tamashe donayo wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada barnaamijkeennii socdaalka kamarada ETN oo alaaba aannu ku soo qaadano quruxda deegaanka iyo dalka hooyo. Waxaana toddobaadkan aynu ku soo qaadanaynaa dooxada Bixin oo ku taalla duleedka magaalada Garoowe, halka u dhexaysa tuulada Buuro Wadal iyo magaalada Garoowe. dooxada waxa ay ka tirsan tahay dooxooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanka ama dhulka loo yaqaano Nugaal Godan. Waana dhul aad ugu wanaagsan daaqsinka oo xilli roobaadka oo xilliga gogoyana xilligan joogna oo kalena ay noqotaan dhulka sida weyn ay reer baadiyuhu ay soo degaan. waxaana deegaankan ku dhaqma mawashiga noocyadooda kala gedisan hadday ahaan lahayd adhiga noocyadiisa lo'da, geela iyo weliba gamaanka fardood. waxaa dooxada tani ay caan ku tahay inay leedahay biyo joogta ah xilliga roobku ay ka soo rogmadaan buuraha dhaadheer ee Nugaal hareereeyey. sida muuqatana xilligan oo kale dooxadu waxa ay u eg tahay mid markaasi gariin ama cagaara oo aad moodidba in dhulku uu guglan yahay roog cagaara. mawaashida iyo xoolaha la dhaqdo xilligan oo kale ma aha kuwo aad u howl badan, waxaana muuqataa in adhigu uusan ka tegin duleedka guriga. dooxada tan Bixin xilliga uu roobku do'o waxaa ka soo rogmada biyo aad u tir badan, kuwaasi oo socda ilaa iyo dhul aad u ballaadhan oo ah dhul daaqsimeedka ay ku fadhido dooxada tani. waxaana xilli roobaadka ay reer miyigu degaan dhulka ka sarreeya dooxada si aysan markaasi daadadka iyo biyaha soo rogmanaya aysan u halakeynin iyaga iyo mawaashigoodaba. waqtigan oo kale oo ah xilli casarliiq ah waa xilliga reer miyigu ay ugu mashquulka badan yihiin, iyagoo markaasi ku mashquulsan sidii loo soo hayn lahaa noocyada kala gedisan ee mawaashiga ay dhaqdaan. geeljiruhu waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu geela u soo dabaali lahaa una guryo keeni lahaa, halka dumarkuna ay ku mashquulsan yihiin sidii adhiga iyo maqashaba loo kala hagi lahaa. Oh,
إذا حابت ولدا هديئا لحالين حوله إن حوله إن حق والبعد يدا لو دير لوكا حوله إن حوله دو حالة بيحن ودو حو يدو كعانا جيت كهوسي أما عوسكا لو يقانو يدو أي سنشيرين أديرتا السراء مركاسي لهارسودو أما إيريرميجو وأديكسدان أودا يوحيابها كالي جديسان وحانا انتا بادان أودا لغاكينا دول آدو دروكسان يدو انتا بادان جيلنا مركاسو يهي ميد مركاسي بان فرديا وان حريو لو سمينين إني حالو فانو هلو حير حبيرا نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني وحجي بالي لا قابو وحجي هذا الجرات حالو dulka sidano kala ee baadiyaha ee dooxada tan ayu haatan dhex taaganahay ee bixinay kamitahay waxa kaliya oo markay aad soo gasho dhagahaagu soo jiidanaya ama ay maqlayaan waxay tahay cida shimbiraha noocyadooda kala gedisan ee iyagu deegaanka kan ku dhaqan waxa kale oo indhahaagu qabanayaan marka laga yimaado mawaashiga kala gedisan ee dadka reer baadiyaha ay dhaqdaan noocyada kala gedisan ee duurjoogta oo aad moodid haatan inay dib ugu soo fufayaan deegaanka kan kadib markii muddo la waayay noocyo ka mid ah duurjoogta uu qaniga ku ahaa dalka hooyo حجي بالي لا قابو وحجي هذا الجرات حالو الدقاكو دكينا تحاس لكوريا تحوم شقية لي حربت علي لغن sida muuqatana dooxada nugaal oo ay ku taalo dooxada tan yar ee bixinna loo yaqaanaa waxay hodan ka tahay daadadka soo rogmada xilliga uu roob ku do ee xilliyada guga iyo dayrta waxa si nasiib darro ah in biyahaasi qulqulaya iyo daadadkaasi ka soo rogmanaya buuraleyda nugaaleed aysan noqon kuwo sidee ahayd looga faa'iideysto iyadoo xilliga roobabku da'ayaana ay khasaarooyin geystaan duunyo badanna ay qaataan marka muddo laga soo wareegana ay dadka reer baadiyaha isweydiiyaan halka ay biyo ka helayaan tan u baahan in loo sameeyo istaraatiijiyad ballaaran oo biyaha loogu celinayo deegaanka markaasi u baahan in uu daaqa iyo geedkuba uu ka soo baxo waxa kale oo dooxada nugaaleed lagu tilmaamaa in dhirta iyo geedaha ka soo baxa ay si weyn uga tayo badan yihiin kuwa ka soo baxa deegaano kale maadaama ay ku jiraan ciidda noocyada kala gedisan ee macaadinta oo dhulku uu markaasi hodanka ku yahay waa nugaale biyaha xilliga roobka ayaa in muddo ah ku sii jira dhulalka gootinka ah halkaasi oo ay markaasi adeegsadaan dadka xoolo dhaqatada ama reer guuraaga ah oo aan meel durugsan ka doonin biyaha qoysku uu u baahan yahay sida caadiga ahna inta naqu uu cagaaran yahay xooluhu inta badan biyo uma baahdaan hase yeeshee marka uu roobku faydo oo la galo xilliyada diraacda iyo hagaaga ayaa ah xilliyada markaasi lagu mashquulo in mawaashiga noocyadiisa Dal hisyo tamashe donayo, dal kena lahirikar, dunida melo bigante so dao.